حبيبة محمد وهو يكون المجال ده بوه الحبيبة أيا وحاي هاي ستاشن عرورة أو أغونا حبيبة أيا وحاكا حنوصنا يا عبد الرحمن يرى سنتكي ودن بيا لغا هيا ودنها تختارين تا مجال ده بوه الأيا وحيكو شيغن إني أخفاك قبن كرين حارة عبد الرحمن يرى إيادا هو إيادا هاي سنة وحي اختركو جيسة عبد الرحمن يرى لما نمضى إسلام كايا وحيكا عطسطا إني سوعا وين ويل خير أغونكا لان كالاركا وحاكا هاللي فارة أحمد يا فاضمة حاجة وكم دار لليرى ده مجال ده بوه الأون أليكتا تتكا دانتا يرى تتكا أغونتا يتتكا حنوصنا يرى iyo waxa cusub ee dhamaan umada islaamka inay soo caawiyeen abdirahmaan yar waa kuwan iyagoo ka hadlay maxamed ismaaciil waxaanu sanaya 15 jir muddo dheer waxa uu hanuusanay 10 bilood wadnaha laga hayaa ismaaciil hanuunka sahaya hanuunku wuxuu yahay garan maayo dhaqtar baan geeyay waxa lagu yiraahdo dhaqtar weynu gudbi waxna uma hayo uma heli karayo ismaaciil waa wiil yar agoona 15 jir weeye marka wiilkaas aanu soo bandhiganaya dadka islaamka walaalaha dawaaye dawii iyo dabii balaah ba haya saasan ugu soo bandhigayna muslimiinta walaalaheena meel kasto ay joogan in wiilkaasi dhaqtar leela geeyo leela daweeyo caafimaadkiisa leela dadaalo baan doonayaa diya Allah ka dhigo umada islaamka meel kasto ay joogto oo warkayga maqlaysa waxaan doonayaa in wiilkaasi caafimaadkiisa Allah ba caafimaadka bixiyo xanuunkana keena inuu ismaaciil yar wax laygala qabto caafimaad lay geeyo dhaqtar laygala soo qusto hadii ilaahay ka dhigo ilaahay ba caafimaad haya saasan doonaya insha Allah yar ee agoonka ah hooyo aan shaqeysan baan ahay waxba ma haysto shan caruur baan haysta ismaaciil iyo saddex kala oo yaryar marka waxaan doonayaa in caruurtaas hooyo aan shaqeysan guri iska fadhidaan ahay waxba ma qabto marka waxaan doonayaa ismaaciil inay laygala daweeyo dawadiisa iyo dabiibkiisa laygala qayb qaadan aan galabta waxaan joognaa guriga maama xabiibo maama xabiibo oo ah maamada oo ismaaciil ka xanuunsanayo ismaaciil runtii waxaa laga hayaa in wax la yiraahdo wadnaha oo in muddo hadda laga hayay say dhakhaatiirta magaalada sheegayna waxay dhahayaan dhakhtar weyn buu u baahan yahay inanku waxaan rajaynayaa say maamadu sheegtaba cid walba oo islaama oo damiirka islaamnimo kaga naxaso inay wax soo taraan shaashada moob nambarka saaran inay wax ugu soo diraan qof walba waxay awoodaan maamada halka dollar loo soo diro iyo halka dollar qof kale u soo diro waxay wax u tarasaa ismaaciil oo lagu daweynayo waa reer agoon ah oo wax la yiraahdo aabihii ka dhintay isaantu ma shaqeyso inanka yaree 15 jirka reerka u shaqeyn jiray isagina uu ka xanuunsanayaa afar ka yaryar baa joogo waxaan rajaynayaa cid walba oo awooda kana naxasa reerkaas inay soo caawiyaan waxna soo taraan insha Allah in hadalka dheereen weyno waxaan rajaynayaa hadalka yar aan soo gudbinay in wax badan iyaga u faa'iideyn doono ismaaciilna kulanaan doono reerkan insha Allah ta'ala suu markii horba ugu shaqeyn jiray ugu shaqeyn doono ismaaciil walaal ismaaciil waa ilmo xanuunsan laga hayo wadnaha marka ummada muslimiinta meel kasta jooga waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah insha Allah inay ismaaciil uga soo jawaabaan fariintan aan u soo gudbinay galabta isagana Ilaahay baan mar walba caafimaad uga rajaynaynaa shacabku islaamka Ameerika soo jooga waa maasayeen Ismaaciil aan ka qayb qaadano dhamaantiin Najee Maxamuud Salaad telefishiga caalamiga CBA magaalada Buu Hoodlo.